السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتك وحرفاتوش فمري سوري وهذا وراشن فتوش جران كداوين السين وفاتوش فمري بانت الساعة كل سواء قص قرقص وعركتين وحايناها يا قصة قص البضلين وعنوك يريس أولا بتشير أولا بكل دولار على عبد البضل سوء كود البضل ووح كاقص السين دونا سيدوك الواردين توحي وهانسة عشر إن شاء الله نقايست هذه لا يدمو سوري وهذا سبسكرايب صار برمامجك جنبلاي الكفرة سودة وادي خياخي هدا عصبت هدي كلا بفاتوش فمري وحي كلا هسا كو فاتوش فمري ما شاء الله قاد وقيمة بضنو انت اي فرديو الدعوة ضد وحرا لويتشرا ما شاء الله مركز اصحابتي عصبنا وسوء لوينينا السلام عليكم كو سودة وادي فاتوش فمري ما شاء الله وحي ما دهي قاد وقروح بضن وحاد كيه لكرتا استور كان اونلاين كالتلافن كان نغسوا اما سناب شات كي قال هذا السيدو قال وحاي ما ذكو ياشي سريرها iyo miiska qadada ee alaabti la saaray shibna waan sameynaa insha Allah soo hadba waxa dhacday shakada qasadan waxa ka dhacday New Jersey qofkii garanay garanay New York meelas agaarkii ee wa America hadda America joognin waaye ee waxyaabaha ilmuhu ay sameyn karaan waxa dhig doonta $2,000 si cunug yar uu ku dalbado si cunug yar alaab uu ku dalbaday ba is dhig doonta yaani way Sweden doonta la kaaga kaaga jawaab doona een ilmaha yarka waa soo fani ma aha cunugani inuu dadka ilmaha ka aqal badan yahay maaya ilmaha inuu ka aqal badan yahay ma ahan okay een waa cunug yar waa 2 sano jir een newska ayuu aad iyo aad u qabsaday because waa wax la la yaabay meelo badan ba cidaas laga wareystay newsiyo badan ba ku lagu soo qoray een waxaan in kaga digi doonaa waxyaabaha cunugan yarka u keenay inuu 2,000 oo alaab u dalbado okay isjiraya 2,000 kaliya ma ahan because ilmaha qaarkooda waa ogtihiin waxa jira dad social media ama internetyada dadka ka dhaca waa very dangerous imagine markuu cunug yar oo 2 sano jir ah wax aan kaaga sheekeyn doono uu sabay maxaa u moodaysaa soo fadlan waalidiinta aad iyo aad aan uga digdoonaano inaan ilmaha ka monitor gareyno taleefanka iyo ipadyada iyo meel kasta because waxa waaye dad waxaa jira tuugooyina oo ilmaha wax yar usoo diri kara oo maxaa dhihi jir cunugaas waxaas buu furi karaa inaa ilmaha ka monitor gareysid ood ka ilaalisatid bahalada isticmaala hadday isticmaalaya xataa aad ka fiirsatid taleefankana yaa uu idhahaa cunuga yariiska ah hooyo iyo aabba ayaa la joogaa hooyadiisa aabbihiisa iyo walaalihiisa waxaa dhacday maamada waxay sameyn jirtay waxay mindhaa ku lahayd account Walmart ayay ku lahayd mindhaa account online aabba la degsida waxay samaysay ilaa markasto oo ay aragto wax quruxsan weliba especially furniture-ka waa furniture-ka waa alaabta guryaha la dhigto ayay waxay ku ridan jirtay cardkeeda meesheeda ku ridan jirtay waxay sameeyeen kursigaana jeclaane kan awowayaashii aan ku soo casuusanaa dam kan xaggee ku soo casuusanaa dam yacni markaa meeshaas ku ridanaysa inaa gadanaysa ma yacni just waxaa ku ridanaysaa inaa adaa lacal alaabtaas jeceshaa inaa wooj garaysid oo ilaalisatid in markay seel noqdaan ka faa'iidaysid waxyaabaha qaarkood hadda ani waa sameeyaa waxaa jirta Amazon baan ku sameeyaa badankooda iyo Macy's baan ku sameeyaa waxaa dhacda inaan arko wax seel ah nono waxaan jeclaaday inaan arko cardkan ku ridayaa ama watch listigan gelinayaa si aan u waxeeyo hadhow aan u arko iyo koo seel aradiyo soo waxaa laga yaabaa sanadihii hore inay waxaan ka qashdhacday inaysan rabin ba meeshaasay ku gurtaa way qabataa waxaan aragtaa lama gataa lacag bar intuu soo raqaysay ku ridi calaahi taxaa alaabtii si u wada waxay gaartay $2,000 $2,000 markay tahay maantii dambe waxaa dhacday cunugeedii ayaa wuxuu helay taleefankeedii oo may xiri jirinba maba xirinba wayba sheegay cid taleefanku ma xirnaan jirin cunugiiba yarkaa hoo 2 jirka baa taleefanka qaatay taleefankii buu iskaga ciyaara somewhat aabkii Walmart buu geeyay cunugii cunugii wuu ku waday waxyaalaha qurquruxsan oo arkay midhaa iska taataabtay waxaa lagu yiri xisaab ma garanayo cunugan he is still learning to count baa lagu yiri wuxuuba baranayaa si 1, 2, 3, 4 loo count karee loo xisaabiyo garanaya yaani uba baranayaa bis waxaa dhacday check out buu sameeyey check out si islaanta ku ogaan doonta ku sheegaya check out buu sameeyey suu wada check out buuf approved akoonkeedii ala tagay $2,000 1 week may fahansiisnay 1 week hal asbuuc alaabtii waa soo bilaabatay markay inay
حالاتي أي واحد صاب بالعبط إنا يسوا أعرف كرايسو أي ما تقول دم بوكس كلا إسلامي ووالد الدم ما قيا بقر الدم ميت كلا الدم هاويك أي واحد كسر على جست ديليفر الله إماتين لبا كون أو دولار أو وار ما دوا عبطا وهذا قري دك إسك عادي إسك نورمال كا حلاقي يا بابا أنا كير كراس تواوين كاب هدا إهن شر كير يرتع وحي يعني كل دين بيحين كرتا ما فهمت وار ما دك أدرز يعني حوا في عنا كل قد كرتا دلان وا ورا يرى نعد دم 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 مركي وان وي ورباكج كلا ما حاجة إكتا ورمت كلا ما فهمت سنة يعني وار ما أكان كديتا intu ima de wasay u wada u wada markay yaabtay odagii weydiis war aad ima calaabda may wiirisheedii ka may waxay ogaatay maalin baa dhan xasuusatay maanta uu cunu gaadiyarka uu haayay account-kii ka dhaxartay cunu gaarka telefoonka haystay ee qof kale telefoonkiisa muu qaaday babyga ayaa ka baadalba check out sameeyay de news-kii uu sheegay oo meel kasta laga wareystay oo waxay tiri xataa calaabta qaar kooda uma baahnaan hadda ma rabin inay gadato lacagta qiimaha uu joogan marabin inay ku gaato say u socdeen baakeejidi waa la daal cunugii inta baalki la wada wada baakeejii tirka baa dusha laga saar aa lagu sawiray fahmisa waxa news aad soo qaaday ma jirto cunugaas yarka oo $2,000 waxa la two year old oo $2,000 maamidiis u dalbay waxay tiri so cute he so innocent he so beautiful waa laba mar yani taariikhdi u galeysa cunugii yara oo $2,000 darbaday waxay dhahayn cidii newska markay ka hadlayeen waxay dhahayn inaan hadda kadib iska daa password facekan inaan ku xirna waydan telefoonada facek ayay cunugaas u soo mar dambe furi karinin because may rabin inay waxan ku dhacaan maxaa alaabta ku sameeyneysiinaa alaabta waxay tiri maadaama cunugii ii dalbay tiri qayb kamida waa haysanaya laakiin qayb kamidana waa celinaya min waxa waa uma baahnaa yani qofkan uu iska deysay soo fadlan ka ilaalsada ilmaha anay kaliya uma fikirin lacagta cunugaas uu khasaariyay waxaan u fikiray goos america soo easy ina wax celis ma fahanta soo easy waa fudud tahay een waxaan u fikiray imagine cunugaas meeshu ka dalbaday oo iska taataabta ilmaha qaarkooda online ka isticmaalaya ma garan karti ciday la hadlayaan ma garan tahay deerba stranger ayay sawirada dhan u diraa hadda taraafikiga business-ka mararka qaarkooda gabdhaha isla hadlaan ilma yar yar oo xalaga yaaba inay ii soo diraan bigjaro markaasaan dib hooyada u waca oo iraa fadlan cunuga ka xiro taleefanka sawira aan loo baahnayn ayuu cunugii dirwaya oo u sheega ka celi marka ilaaliya taleefanada baasweerra iskaga xira ee cunuga taleefanka ha u ogolaanina very dangerous waa very dangerous waa aad uga cabsado wallaahi yani cash ma wax kasta waxaan soo biiro waxaan jeclaa inaan cashar ahaan in kaga dhigo ma fahmin anaka dhan waa idin kale ma it's just me too ana xataa waa ku jira marba ilmahayga waxa jirtay aan bari jiray een hadda waan ka xiray because orderkaas aan ka cabsaday waxaan arkay waxay barteen way waaweynaadeen waxay barteen meesha alaabta ka dalbada Amazon waa iska garanay cunug tooyay iska dalbanaa soo marka qaar ka waxaan arkay ayay ku intay alaabta gal meeshii galeen tooyay iyo alaab la fiirsanay or maarka way dalba karaan faabisa because aniga ayaa waxaan sameeyay een baray waxaan bari jiray ilmahayga een maxaa dhii jiray een sida loo wacdo 911 ka faamisa 911 ka training ku siiyay aan baray sida loo wacdo een because you know ashir fiican waay ma fahmisa soo cunuga lacala hadii waxaan baray training ah hadii markaasan u furay password ugu xireen laakiin markaasan baray in kasto hadii ka bedeshay because alaabtaas ka baqay in la igu dalbo waxaan bari jiray 911 ka sida loo wacdo xaaladaha 911 ka loo wici karo xalaga idinka qaar gidnay 911 ka maqashin inaan ka baqdin koodi een barashadiisi 2 times 911 wacnay accident ahaan wacnay and because waxaan baray xaaladaha loo wacan karo hadii kaba soo qaad guriga qofkii kula jooga ama hooyo aab qofkii wax ku dhacaan oo qofkii u hadli waayo 911 in la waco hadii qof stranger guriga iska soo galo ama hooyo aab wax ku sameeyo 911 in la waco yani xaaladaha degdega ma fahantay si kale ciyaar loo barik loo wacjinay soo admaytay cunugii hadda 4 year noqday my 5 year old my 6 year cunugeyga asagana waa baray saddexdooda way yaqaanaan so 2 times ee nooga dhacday 911 aan wacan so telefoonkii intay la practice gareynaa 911 kana la hadlo maxaa dhacay markaas waxaan ku dhahay ilmaha yarka ku soo wacday naga raali aho 2 times waa barteen kadib hadda telefoonku waa ka xiray because alaabtaana layga order gareynaa it's good cunugaaga yarka inuu ku train gareysan yahay passwordkaaga inuu yaqaano haddana waxaa jirta inay alaabihii kugu dalbayaan because hadda hooyo kale guriga kiriga joogta ilmaha kiriga joogta ilmaha 5 sano haday gaaraan waxa ku qasbantaa inaad training siisid okay gabdha iska jira
إن ترينينج سيسيد إن جرجة وقت قال فوري كرا هذه هاي جرجة كرجة أيوة شوكت واحد كده عم حاس ما يمكن تعلنوا جو أنا واحد كوس الماء هدا عظم برنين وحبان ما برناه سو أرمارك لو حرا هاي جرجة شوكت هذا واحد كده عن كوس وعرف تبني أنا نفتح كعب حكرت الماء ليك جرجة شو وضع كرتها واحد كسر كده عفا سو واحد قصبان تعلنوا قال شن تسنة جرا إن ترينينج سيسيد وترب تبرتيد لعل هدي قفكي واحد كده عن وكل هالدواء و 911 أوكي Yes, it's very important. I can't believe it, inshallah. Add with my sentence, have to either see that no good in the tips, kid, you can also so far. I'm happy to tell my mother to traffic, at least tomorrow. Now I want to know what I'm about to tell my mother. But no, so with that, inshallah. Salaam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.